maamulka magaalada qarbey ayaa waxay ka mid tahay lix ismaamul magaalo ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dhowaan ayay ahayd markii ismaamul magaalo loo magacaabay magaalada qarbey waxayna magaaladu ku tallaabsatay intii loo magacaabay maamulka magaalada qarbey horumar baaxad weyn oo markaasi si xawli ah uga socda markaad ka eegto dhanka bilicda ee magaalanimo dhismayaasha guryaha iyo wadooyinka waana magaalo ay u dhameystir yihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah ee markaasi bulsho u baahan tahay haddaba waxaa xadhigga laga jaray guryo wadareedyo laga hirgeliyey sanad miisaaniyadka 2010 kwatar istaqaadka dalka Itoobiya waxaana xadhigga jarkan guryo wadareed ah ee magaalada qarbey kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu horkacayo maayarka magaalada qarbey mudane mukhtaar maxamed cabdi waxaana xadhigga jar kadib guryahaasi oo dhan 8 gibi lagu wareejiyey bulshada lagu talagalay haddaba waa kuwan bulshada lagu talagalay oo dareenkooda ka dhiibanaya iyo sida ay ugu faraxsan yihiin guryahan ay dowladoodu dhistay ee maanta lagu wareejiyey aad iyo aad baan u faraxsanahay waan u mahadcelinaynaa dadka iyaga maamulka iyo dowladda iyada iyo carruurta iyada wax noo baratay iyo dhalinyarada iyada iyo xukuumadda iyada iyo dowladda iyada deegaankan u mahadcelinaynaa iyo maamulka iyaga suuban ee na hor kacaya yaanu mahad ugu qabna maasha allah baan leenahay waan faraxsanahay aad iyo aad noloshaydu maanta aad bay u fiican tahay boqolkiiba boqol bay aad u fiican tahay xukuumadda iyada iyo dowladda iyada sharafta leh iyo dowlad deegaanka iyaga iyo madaxweynaha iyaga sharafta lan ugu mahadnaqna boqolkiiba sagaashan ilaahay baana mahad laga helaa waa ka walaal dhanka kalena maayarka maamulka magaalada qarbey mudane mukhtaar maxamed cabdi iyo madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee magaalada qarbey ayaa iyagu halkaas warbaahinta kula hadlay oo caddeeyey in guryahan sida loogu talagalay loo soo gabagay islamarkaana lagu wareejiyey bulshada lagu talagalay aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta xadhigga ka jarno guryo wadareedka mid araga saanay qiimaha badan oo loogu talagalay dadka danyarta ah ama bulshada danyarta ah ee ku dhaqan magaalada qarbey maamulka magaalada qarbey waa weeyaan mashaariicdii 2010ka muddo kooban baa lagu hirgeliyey oo lagu dhisay guryahan had arkasaan xilliyadii shaqada ay guryahani socdeen intaasoo qof oo mubaadin ayay shaqo abuur looga sameeyey oo shaqo abuur ku hayso fursado shaqo abuura ay u samaysayeen waxa weeyaan mashaariicahani ka faa'iidaystay maanta waxa weeyaan ka najaxay sidoo kale waxa maanta dee aad iyo aad farxad noogu ah in bulsho dan yar ah oo ah dad u qalma oo dadkii loogu talagalay loo soo xulay ah inaannu ku wareejino guryo wadareedkani maanta aad iyo aad bay noogu tahay farxad mashaariicdan waa mashaariicdii loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan maamulka magaalada qabrbayax weeyaan guryuhuna 9 balog weeyaan dadkii loogu talagalayna say ahayd ba loogu wareejiyey si kastaba ha ahaatee guryahan ayaa waxay ka mid yihiin mashaariicaha horumarineed ee sanad miisaaniyadka 2010ka laga hirgeliyey maamulka magaalada qarbeyax waa tiristaaqeedka dalka Itoobiya qorshahan guryo wadareedyada ah ayaa qorshe ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kaga saarayso hooy la-aanta dadka danyarta ee ku nool degmooyinka maamul magaalooyinka iyo gobollada deegaanka cabdiraxmaan buux tv ga star maamulka magaalada qarbeyax